maanta waxaa isu yimiday waxgaradka beesha waxaa isleeyahay culamaa udiinka ayaa isu yimiday waxaana ka wada hadalnay duulaanka gardarrada ah ee xabashida dharka loo soo gelinayo ummadda Soomaali inay gumaado ku tala jirta sidii loo hortagi lahaa walaalow ka isugu nimid waa gartay waxaana ka wada hadalnay oo waxay isla go'aan oo ku qaatay naf iyo maal inuu huraayo dadka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed gaalada ku soo dishay Itoobiya hoggaanka ay ka tahay Mareykanku in aan naf iyo maal aan u hurayno lana soo daaqili doonin ayaan isugu nimiday go'aanana u qaadano sidaas difaaca inaan ka mid noqonayno mayntii gobolnimada joogtana ama yaan ogolaanaynin duulaanka Itoobiya ee gardarrada ah waxaanu sheegaynaa marka oon ku ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogto haddaanahay beesha waxaa isle Itoobiya inaan dal nagala dhaxayn diinu nagala dhaxaynin kufaarta soo duushay in aan u midaysanahay nafya maalna aan u guurayno cirka iyo dhulka allihii iska lahay ee nebi Muxamed rasuul nooga dhigay ee kutubka Furqaan oo soo dejiyey annagoo kaashanayna maganagelayna inaan gaalada dari ka nahay iyo cidda wadda oo gumaysiga rabta ummadda Soomaaliyeed in la rarto gaaladu rarato diintoodana lagala wareego gaalada rabta iyo cidda wadda inaan dari ka nahay kuna naf weynayno maal iyo nafna aan hurayno go'aankaasaa beesha waxaa isle isaga go'aan ay ka wada midaysan tahay ka qaateen meelna ka dhigteen maxaa idinkaga qorshaysan hadiiba Itoobiya ay isu daydo inay soo xadgudubto waxaa nooga qorshaysan inaan calaacal bira kala hortagno intaan ilaahay subxaanahu watacaala naftaynuna ay baaqi tahay inaanan ogolaa doonin Itoobiya iyo kufaar oo waxba nagala dhaxayn gardarradaasna annagoo rabbi magangelayna inaan 6 saaco maalmeed aan waxba naga harayn naf iyo maalna aan diyaar la nahay kuna huri doono weligeennana gacan gumaysi aanan gelin haddana geli doonin Itoobiya xadow soo jirootiya nasiibna kuma le ninka wadana dalkana nasiib kuma laha diintana nasiib kuma laha ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inayna gablahooda maxjalaadka aysan u hurin baaraha daanyeerada ee gafuurada weyn leeya Itoobiya ee dhalaanka Soomaaliyeed gowracayso la ogyahay Soomaalina horuu laysay waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto cadowga soo jirootiga ee ilaahay nahay ee rasuulkiisa nahay ee diinta islaamka nahay ee had bashaar noo soo gashanaya war mukulaal iyo beeli heshiisa yaa arkay weer ari la daaqaya Itoobiya waa xadow la ogyahay waa halaq soo jirootiyo Soomaaliyeed yaan ummadda Soomaaliyeed ku kasoominaan leenahay safuufta mujaahidiinta inaad buuxisaan oo iska xaadirisaan oo qoryihiina aad iibsataan haddii beesha waxay isla aatiin ee galguduud degta aad arrimahaasi iska waraysateen go'aan ku gaarteen in safka mujaahidiinta aad buuxisaan oo kaalintiina ka soo baxdaan ummadda waxay isle waxay horay u ballan qaaday gobolka galguduudaan ka midnahay annagu inaan ku jihaadayno sufuufta jihaadka aan ku jirno nafya maal annagoon gadaal u dhiganayno una huri doono difaaca diinta islaamka ayaan ku midownay mucaahadaan ku galnay gacanti ilaahay baa kor saareeday ilaahay baa ballantaa waxaysla u galay nafya maalna waa bixinaynaa waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed baalaha kufaarta iyo burundeyska iyo yuhuudda ka socdaya Mareykanku oo ku caratuurka ka dhiganayo waa ummad dalkay ku dhasheen waa dal muslimiin safka mujaahidiinta soo galaan dalkoodan iisan anugu baaqaynaa weliba wilaayada galguduud qabaa'ilka iyo shacabka wilaayada ku nool waxa ay ugu baaqday in si mida kaalintoodu ay kaga soo baxaan hadalka wilaayada galguduud ka waran sidaad u ajiibteen oo aad u soo dhaweynaysaan hadalka walaayada galguduud waxaan leenahay samicnaa wa adacnaa ilaahay baana amray adiicu Allah wa adiicu rasuulahu wa ulil amri minkum aayad qur'aan waa ilaahay baana jiibnay rasuulkiisana jiibnay walaayada islaamku waxaan u ballan qaadaynaa safka mujaahidiinta ku jirnaa waxaan difaacanayna waa diintayni dalkayna baan ku noolnahay kufaarna bari baan ka nahay haddaan nahay beesha waxaysle
ugu dambeyntii shacabka wilaayada galgaduud iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku dhagaysanaysa waa maxay baaqa aad u jeedin lahayd waxaan ugu baaqayaa adduunyadu waxba maahin waa berigoo la joogo iyo berrioo la gaarin kama badato waxaa baaqiya nolosha ilaahay agtiisa taalla jannatu firdowsaa baaqiya waxaan leenahay gaalka wasaqa ah ee adduunya aakhira aan waxba ku lahayn ee ilaahay oo noo ballan qaaday ee jindigiisa xisbiga ilaahay inuu guulaysanayo noo ballan qaaday inay ilaah xasbunaa allah gaaladana waxaan leenahay beri baan ka nahay ilaahay managa ka noqdo walaayada galguduud shacabka joogana weliba waxaan ugu baaqaynaa annagu inaan nahay horay safka ugu horeeya mujaahidiinta inaan ku jirno ilaahayna waxaan marag uga dhigaynaa gaalada dhaalimiinta ee yuhuuddu wadato ninka ku kasoomayana inuu ayaga lamid yahay berina aan ka nahay waxaana leenahay weliba alaa naclatullah cala dhaalimiin baan leenahay